deeqdan afurinta ayaa waxa ay tahay mid ay danyar daryeel ugu talagashay qoyska danyarta ee ku dhaqan magaalada Baladweyne in afur ugu sameeyaan qoys tiradooda kor ay u dhaafayso 100 qoys kuwaas oo ka soo jeeda qoys danyar ah qoyskan ay aad ugu mahadceliyay danyar daryeel kaalinta mugala ay ka geysatay afurinta dadka ayaga danyarta ee ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyaga markaasi deeqdan ka faa'iideystay afurinta ee u mahadcelinaya danyar daryeel accent laga sii waa mahadsan yihiin dadka walaalaha muslimiinta oo afurkaas noo soo dhiibay ajir xasanad ilaahay ka siiyo oo noo soo koobi kan aqarna ilaahay ugu mahadsan afurkaas noo soo dhiibay qaar aan la aso waa ku mahadsanahay waan rabnaa adan mar iidad noola keeno aan rabnaa dadkii soo dhiibay waa mahadsan yihiin qaar aan la aso dadkii noo soo dhiibay waa mahadsanyihiin wiilkii baa waxaa qabay waa mahadsanyahay Afurkii waa qaadanay waa ku mahadsan yihiin asalaamu